magaalada gaalka ayaa xarunta gobolka mudug ayaa maanta ahayd mid si weyn looga dareemayay dabaaldega munaasabadda maalintii koowaad ee ciidul adxa, waxaana madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoolqoor ay weheliyaan mas-uuliinta maamulka degmada gaalkacyo ay ka qayb galeen tukashada salaada ciidda. madaxweyne axmed cabdikaariyo qoolqoor oo bulshada la hadlay ka hor tukashada salaada ciidda ayaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaanna shacabka soomaaliyeed, isagoo dhanka kalena ku dheeraaday ka hadalka halganka xoreynta argagixisada ee ka socda galmudug, kaasoo tilmaamay in uu meel fiican marayo loona baahan yahay in laga wada qayb qaato. ilaahay intii lagu dambi dhaafay ha nagu daro. meel aan joogno waxaan leenahay aan iscafinno, aan midowno, labo iyo ka badan iyo jameeco, qof kasta oo naga mid ah meel uu joogaba afis iyo caafimaad iyo niyad sami iyo midnimaan isu daarmaynaa. runtii iyadoon loo kala harin, iyadoonan loo kala gaabin, oo ciidamada qalabka sidaa qaybahooda kala duwan, shacabweynaha reer galmudug, dowladda, dhammaan la iskaashanayo ayaa lala dagaalamay, laga hortagay, ilaahay fadligiina waa laga guulaystay. inta dhimanna inaan ka guulaysanno oo aan qaatumo iyo khayr sida diintanadu sheegtay aan kala kulanno ayaan rajaynaynaa. dagaalkaas ay soo qaadeen argagixisadu arxanlaagayaasha ah waxay runtii tahay mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaaliyeed u taala. waa shaqo ama hawl u baahan in laga wada qayb qaato. dhinaca kale, ururka Xanaan oo ah urur muddo ka badan 10 sannadood ka shaqeynayay daryeelka iyo waxbaridda agoonta ayaa maanta deeq udxiya gaarsiiyey 100 ruux oo isugu jira agoon iyo danyar, kuwaasi oo baahi weyn u qabay. xabiibo maxamuud cabdi koofur oo madaxa ururkaasi ee gobolka ayaana ka warbixisay deeqda iyo sida markasta ururka Xanaan oo ugu taagan yahay garab istaaga agoonta iyo waxbarashadooda. waxaan maanta meeshaan aanu ku bixinaynaa arigii ciidul adxada oo ay soo dhiibteen dadka maaragtay jaaliyadaha ama dadka muslimiinta ah oo maanta ugu talagalay ilaahay hortiisa inay geystaan, oo ay soo marsiiyeen hay-adda Xanaano iyo guddiga Xanaano ay soo gudbiyeen, ayaan waxaan maanta meeshaan ku guddoonsiinaynaa agoomihii iyo dadkii danyarta ahaa iyo dadkii curyaamada ahaa. waxaan loogu talagalay ilaahay hortiisa in maanta qof kastaaba ula baxo, ayadoo loola baxaayo in maaragtay ilaahay iska siraad uu ku gudbiyo si ay jidka siraad ilaahay dartiis ugu gudbaan. ayay maanta dadka xoolaha u soo dhiibteen meeshaana loogu bixinhayaa dadka agoonta iyo dadka maatada ah oo meeshaas ugu yimid ayaan siinaynaa. qof kastaana wuxuu la baxo ilaahay hortiisa ayuu la tagayaa. annaguna ilaahay subxaanahu watacaala sidiina kugu soo dhiibay inaan kuu gaarsiino ayaan ku talagalnay. qaar ka mid ah agoontii deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyay deeqda iyo waxbaridda ay ka heleen ururka Xanaan 10-kii sano ee lasoo dhaafay. odad soo dhiiba allah janada ka waraabi naartan allah ka waraabi dadan allah ka xijaabiye wixii soo dhiiba dhan allah janada ka waraabi. bismillahi raxmaan raxiim. maanta meeshan waxaan ka salaamaynaa hay-adda Xanaano, waxay meeshan maanta ku bixinaysaa dadkii agoonta ayaa lagu guddoonsiinayaa. marka ajir xasanaad allah ka siiyo dadkaas. waxaan leenahay meelkooda allah gudo. cabdirasaaq maxamed axmed, warbaahinta qaranka soomaaliya, gaalkacyo.